madaxweynaha Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka socdo dadaal loogu hortagayo safar kala filayo in Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedada ay ku tagaan dalka Saudiiga. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in xafiiska madaxweynaha Farmaajo uu adeegsanayo qorshayaal dhowr ah oo lagu fashilinayo kulanka loo balansan yahay kadib martiqaadkii Saudiiga uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Roble iyo hoggaanka dowlad goboleedada. Dhinacyada ku lugta leh baajinta kulankan ayaa la sheegay inay isugu jiraan madax Soomaaliya jaanib isugu jirta, waxaana ka mid ah shaqsiyaadka arrintan ku lug leh sida la sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xiriir la sameeyay safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Nairobi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xafiiska madaxweynaha uu ka shaqeynayo in haddii ay suurtageli weyso baajinta safarkan ay doonayaan in lagu soo koobo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay xooggiisa u geynayso baajinta martiqaadkaas maadaama la sheegay inuu caqabad ku yahay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo safarkaas. Tan iyo markii la ogaaday casuumadan ayaa sidoo kale la sheegay in xafiiska madaxweynaha uu cadaadis saaray hoggaanka dowlad goboleedada ee taabacsan, waxaana la sheegay in madaxda maamul goboleedada ee taabacsan dowladda lagu qanciyey in xilligan dalka doorasho uu ku jiro oo aysan aadin safarkaas. Lama oga waxyaabaha looga hadlayo kulanka Sacuudiga uu la qaadanayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedada, iyadoona casuumaddaas durba walaac xoogan uu ka muujiyey xafiiska madaxweynaha. Waxaa xusid mudan in xiriirkii Sacuudiga iyo Soomaaliya, Imaaraadka iyo Soomaaliya 40 sano oo madaxweyne Farmaajo uu joogay uu xumaa, taas ayaana la sheegay in loo sababeynayo in casuumaadda Sacuudiga u fidiyey madaxda Soomaalida ay ku diidan tahay filla Soomaaliya.